bulshada rayidka mar walba waa muhiim isbeddel walba oo la aadahayo inay qayb ka tahay in fact marka runta loo hadlo isbeddelka hadda dhacay gaar ahaan qodobadii xukuumadda soo jeedisay iyo hanaankii isbeddel dhacayba bulshada rayid ahaan ma jirin fadhiyada qaybna kama nahay ma aan ka qayb gelin bulshada guud ahaan waxaanu kala soconay runtii barnaamijkii muxuu ahaa bandhig ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey laakiin kala fadhiyada baarlamaanka iyo sessioniska bulshada rayidka looma yeerin actualna sida saxda mar walba waxaan aaminsannahay bulshada rayidka inay qayb ka noqoto membariska ama ilaa bulshada meesha ma imaan kartee membariska iyo xubnaha bulshada institutioniskeeda kala duwan matalaya inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan waan rajaynaynaa marka broseska process walba iyo sessions walba baarlamaanka ilaa weliba waxyaabaha masiiriga ah ama ha noqoto marka budget la samaynahayo ama ha noqoto waxyaabaha wax ka bedelka dastuuriga marka la aadahayo inay bulshada rayidka qaybteeda consultationka ay ka mid noqoto isla markaasna ay ka qayb qaadato oo ay markaas wixii reaction iyo wixii contribution ay ku biirinaysaa bulshadu marka inay ku biiriso instead marka go'aan la gaaro inta falcelin ay imaan lahayd waxaan xoojinaynaa marka in baarlamaanku runtii uu sessioniska uu si official ugu casuumo xubnaha bulshada rayidka ah adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay